السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحتها من الله وبدون دردك الجوكتان كنا صلوا واضح كريبتا صومالي تبين بيد نمو ونكسن مالي نمو ونكسن حلوة لبه يا وقت والبو يدين تهاي قوب والبو أيضا أقل صوتان طلبا كلا دوانا يانا جعلا إبراهيم مشكينا أن أكريبتا ده أنو قهد لنا أفرلا تكي ساعة فرطي جديد يستعبا مرينا أنو هوا ده مركا كوكولا نعمس كوكولا فلاقينا إسلا مركا أنو يسيقا دقنا هنستاه إسكا مريسكا إيا جي فوجق ورباهنت الشبكة ده كريبتا سومالي ميديا بحيدا وراركا وحايدون أفري لما تكي ساعة لصور أفري الشبكة ده يجيسو بسي باريتان قوله برميد اسكيم كا كشاقا يستاهسنا مركانا الشبكة ده آدوا وين أو قويس والبو سوماليا قرغيسا الباب كودا سو قرقرا عاي أي جرتي كبريغان اللي يراه دو سحل صوفتوير او يقدال كالريحان قلوين اذيليات سالكا كوحايا سلا مركانا دوت دي علميات كي آنو كوقبنا بارتا كلاب هاوسكا يانو وحانو صاحلنا حيوغا عادو فربادان او تلماما يا حاليستا سال صوفتوير نليارة دا صوماليات او كاقحايا قايبتا مركا اي نقطو سو جينتا وحيا باحني اسكام ريسكا داتكا هانتي دودا لغو نعو حدابو سي آن وربحينا هداس ايو باريتانا ديني آنو سي ودنو ايو حانكي إن أنا أجنبل وحد سهل software إن اليرادة الصومالية تسوق بيسو يدو سيدا شبكة دواي دا بعدنا أنا أركي كرين إن اليرادة لو جسوا حراج ليه راح نويد نبرينا تكنولوجيا دا لنا IT يو حيا بكلا وكلا دوار ولنا كورسين كأ يو حيا بهني لغة إيف كإنجليز كأف كهوي يو لغة هني إن جافا سكريبت كأ أما HTML كأ يو PHP Photoshop يو حاجة كورسا لكن إنتني وحباء دارة حدار أو شبكة دو أي بهيسا يو سلك دام به ayku haysa handii ala haybarkan inaan booqano shabakada qaybteedan Facebook iyo waxba ay ku soo gudbiso qaybta marka ay noqoto G4 Jack ama in xulaha Soomaaliyeed loo gacan geliyo adaw aan jirin iyadoo dhalinyarada loo sheegayo install software ay soo helaan barnaamij cusub oo hantidooda ku maal gashan karayaano leeyahay referralka marka koowaad keen darajadiisa marka labaadne hantidada halkan ku shub taas waxay keentay إن كان بريغو ديسمبر إنك استوكو حداني شبكة دان سهل صوفوير إيا قايب تيدا كاله إيا دا نفتي قادو بيشكا كاله إلا دا هايو سيقارا ساقونا نو تاقي دونو أنو كوار كي دونو وحيب عدو فرابطن بل أحانو إيجي نامركاني جين مايني حقو كودن بيي برميد سكيم شيغان إيا إن بيتكوين داتكو أي مايني غراي كرايان برسنتي جادو فرابطن أو بيتكوين أي هلايان جب جبدي دي وحي نقطي إن مقالقار كود أي حوادة كساران أو أي كنعضي إن إسكامريس أعضو فرابطر أي سوق بيان قيبتان هذا أي باهنتا ما شاء الله سوقر إيزو ويلاين جروب كودان كاله أي صالك دبكر ريحا لكن هدفكو وحي نقوك ريسا إناد هي أي بي سي كفرطو لينكي غاقا إس بقول أي مريسا مباشيب كحال كان أبيلية لينكي غا أي شبكة داني ومدى الصومالية دلا دح جوكتا يانو أركي دونا إيه هوري بولدي أي أمدى كوريدي تاريخ دودي إيه إن آنو دي بغولا بنا إن حال كان قولو ينكان شاكتا هادية حالت إيزي وي لين أما سهل صوفتوير لابادو با أو حال شبكات أو إسوادا ودا تا قالي فورتو كشاقايسا تا إن باونزي سكيم بريميدي سكيم إيه إسكامريس عادبا أي بلشادة الصومالية إيه غو أشيغانا يه وغا كاميروين اه ايه ها دبنا دا اي لحلان دالي يرادا او اي سالكا اوغردان انتا اينا نو قدبين ايانو حان جعلا هاي مركان اينا نو كسو نقضبال هرطا جريتان كا كامبانيغا ايه اينا نو نبادنو وحا غلويه كان لي يرادا سهل ايهو ايهين بل هاي نو شاقو محمد الجامع سهل او اساقو مدح سوق جينتا اسكام ريسكا دنيدا صومالي دانو صورارا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلام يا دمان انت مقا عقا يموغي وطانا واني وامع المحجة سهل يتيم كي سهل صفتوير سيقار وحانو سلام يا ارضي سهل صفتوير كولج اي كالي تشوفت مغالي ينكا فرابدان اي كالي دون ايو ارضي سهل صفتوير قيبت اونلاين كان غلاس عطا سيوكال وحان سلام يا ارضي جامعة سهل يونيفرسيتي iyaguna ku xiran website-ka sahal software guud ahaan arday 10 kan aan idin bilaabayaan course kani waa course la magacbaxay IML ama imarketlife.com muxuu yahay IML sabab u shaqeeyaa sabab laga faa'iideysan karaa dabcan
arday badan ayaa iga soo codsatay kooraskan inaan soo diyaariyo, maadaama markaasaas haddii tiimka lagu yaqaano casharro ay tusoo taabsiya isla markaana faa'iido u leh ee bulshada. Waxaan ognahay xilli kasta in ardaydeennu inta ay jaamacadaha iyo meel walba ka qalinjibinayaan, haddana fursadaha shaqo ee waddanka aad u yar yihiin, dabadna taasina ay keento arday badan oo jaamacada dhameeyey inay markaa ay waddankii aamini waayaan ama ay noqotay qaarkood inay tahriibaan. Markaasa saa darteed waxaa ka go'an tiimka inaan usoo bandhigno fursado ay ka faa'iidaysan karayaan dhalinyaradu, ayna ka shaqaysan karayaan. Fursadan haddaba IML market waa website wax laga barto. Maxaa laga baranayaa? Goormuu soo bilaabmay websitekan? Wuxuu soo bilaabmay 2013-kii, almost 5 sano in ka badan ayaa hadda websitekan shaqaynayay. Websitekan waxaad ku baranaysaa cilmiga loo yaqaano forex-ka. Forex waxaa loo sugaayay foreign exchange, waa sarifka lacagaha. Qofku inuu barto caalamka sida lacagaha loo sarifo oo business uu lacag ka sameeyo isagoo gurigiisa jooga, cidna baan u shaqo tegin, inuu haysto keliya waxaa looga baahanyahay ama laptop ama mobilekiisa, isla markaana internet u haysto. Intaa keliya haduu haysto, isagoo gurigiisa jooga ayuu shaqada qaban karayaa, lacagna ka shaqaysan karayaa, lacag fiicanna ka samayn karayaa. Haddaba IML yaa iska leh? Dib baan ka soo qaadan doonaa ninka iska leh ama fikradda iska leh. Waa nin 25 sano inka badan expert ku ah cilmigan forex-ka, isla markaana darajooyin fara badan ka gaaray ama malaayiin lacag ka sameeyey. Ninkaas ayaa markaa ugu talagalay inuu isaguna markaa website-kan sameeyo, isla markaana uu waxaan go'aan ku gaarnay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan tahriibin. Shekadana ka bilowno intii ay tahriibi lahaayeen ayagoo waddankooda jooga, qaabka online-ka kuliyad jaamacadna furno, iyo inaan soo rarno mawjadihii iskaamariska dunido guryahooda iyagoo jooga, aanu awoodi karayna Bakistaanana inaan ka daadsanno dhaxna koorsooyin sida loo galo pyramid scheme-ka iyo bouncy scheme-ka ayaan idin baraynaa, maadaama ay tahay suuq cusub iyo aragti cusub oo Soomaalidu aysan 30-kii sano ee ugu dambeysay qaybo ka mid ah aysan la dhaqmin, oo 12-kii sano ee ugu dambeysay ay soo yara baxaysay konseptiga la dhaqanka waxyaabahani ahraamta isi saaran ah, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad waxoodu cadcad yihiin madhabta arhaabta ama bawsiguna uu isi saasaaran yahay, kala qaadidiisuna ay yara adag tahay. Bal yaa waaye kambariga uu isagu afkiisa ka cadaynaya iMarket Life-ka ee ama kambarigan isagu iminka u tilmaamayay ee uu leeyahay koorsooyin ayaan ka qaban doonaa. Bal maxay ahayd IML iyo iMarket Life-ku? Bal waxa uu yahay ayaanu dib u milicsanaynaa idinka oo indhihiinna ku arki karaya. Waxa ay ka soo bilaabatay shabakada la yiraahdo Sal Software iyo Isweyland, labaduba inay ahaayeen laba albaab oo jahannamo dhalinyarada Soomaaliyeed xoolahooda dabka iskaamareyska ku qubeeyey, ayaguse laverage-ka ay ciyaarayeen ama hadaf ujeedka ugu weyn ay ciyaarayeen waxay ahayd ma heli kartaan 10 canug, 10 wiil oo Soomaali ah, 10 gabdhood oo Soomaali ah, ama 10 maamooyin oo Soomaali ah oo idun hee pyramid scheme-ka ama arhaamta qaybta sare aydun ka istaagtaan, iyaguna ay dabka xoolahooda ku quban, maadaama dhaqaale ahaanna aysan konseptiga dhaqaalenimo waxba ka ogeyn. Sheekaduna ay tahay inta tolka aad keenta ayaa percentage ku soo noqonaya. Taasi waxay keentay in Sahal Software iyo Easyland labaduba ay u wada guuraan oo ay u kala ordaan. Waxay 2019-18 Soomaaliya ka dilaacay ahayd furitaanka xafiisyahan jirin oo forex lagu sheegay hantidii Soomaaliyeedna lagu gubay. Shabakadeenna asxaabta ku xiran Crypto Somali TV ama qaybta kale ee dhinaca website-ka Crypto Somali Media ba aanu soo bandhigaynay in forex uu yahay suuq qaabka Soomaalidu ay ula dhaqmaysay asliyadiisa iyo nidaamkiisuba nidaam xaaraan ah uu ka yahay qofka Islaamka ah. Marka kalena waxa hantida qaabka caynkaasa loo isticmaalayay ay ahaydbo heshiis ay xaaraani ku jirto. Marka aan ku yiraahdo lacag ii dhiibo garantii, lacagna waan kuu soo celinayaa, waxaa lumaya ahkaamta ama xiritaanka nidaam sharciyeed caynka ah ama ganacsi caynka ah. Halka forex asliyadiisuna muujad kale ay taho dadku ay laverage ciyaaraan, laakiin Soomaalida ay diideen qamaartanka lacagta laverage-ka ay ku qaadanayeen laba ujibaarka, 3 ujibaarka, iyo 1 ujibaarka, iyo 20 jibaarkaba ay inkireen. Aan ka soo tago booshii ay furtay taasi iyo wixii Soomaaliya forex soo kala maray Crypto Somali TV dib ugu noqon mayse, waxaan dib ugu noqonaynaa iMarket
level kana yuha abkiisa yuuna ka qaranayay nidaam bolti scheme kani isagu inuu ha hormuud ka yahay si uu uga badbaadsho dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dhacaan badweynto ay soo tahriiban laakiin pyramid scheme dadka u dhistay inay soo tahriiban qaadasho mudan tahriibko pyramid scheme xorahooda lagu dhaceen maayo qof kalena in uu lacagtiisi 90% qaato mid kale oo qarinaya taasna uu 10% qaato isagana xurihiisu ay meeshaas ku soo dhamaato lagu kala tago la yiraahdo membership affiliate lambar kaane waad isku hay diwaan gelin oo 274.47 ka breakanka ah ayaa noqonaysa laakiin itaana u gudbin waxaan jecelahay haday ayagu halkan ka soo bilaabeen oo shakadoodu ay ahay ahraamta iyo hay aanu u dhacno ajanibtaas aan muqaladooda la garanayno dunida oo dhan laga raadinayo kambariya beena iyo mala awalana soo bandhigta kuwa iminka ay ku jiraan ee telegramyada iyo whatsappyada laga bixiyo ayaan jecelahay taariikhadoodii in dib aan ugu laabano jayn maayn asxaabta telegramyada gruubkaasi ku jirta iyo whatsappyadu soo sheega hantidiinii meeshay ku baxday iyo haddii bitcoin affiliate lagu heli karayo aad is leedahay bitcoin mining ayaa hay hawada lagaga sameynaya kadibna waxa gacantaada soo galaya waxa jirino hay oo bitcoin ay jiray laakiin lacagtaada ayaa lagu kala qaadan karaya IBC Capital waxaan ogeyn inay hore u baahiyeen shabakad kale oo yada naftigeedu la mid ah oo fursadaha sida robotiyaha aan jirino ay ka mid tahay Royal Q oo isaga naftigiisa marka aqliyadiisa lagu sharxa ay ku diideyso naftaadu laakiin aan xaqiiqdiisa isaga naftigiisu aysan jirino Pyramid scheme kale ay ku dhex jirto ay ka mid tahay importka aad gadatid ama software-ka noocay doonaan ha ugu dhawaaqane ku sameynaya trade-ka kaasoo aad ka bixinaysid ijaarkiisa 12 bilood ayaad lacagtiisa shubaysaa kadibna hee percentage-ka maalintaas trade-ka aad faa'iido ayuu lacagtaadii kula leeyahay u sheeg daraha cadi dheer ee bakaar ku yaala bal inaad kireysatee waxa abaqaarku uu faa'iidana bal cali dheer ku yimaado ha ku yiraahdo waxaan kula leeyahay maanta lacagta hee aad faa'iiday ijaarkiina 12 bilood hore ayuu u marsaday marka qolaynkan waxaan u dareemi karaa inaas software iyo hee is way line intuba inay yihiin dadka shaqaysta pyramid scheme bouncy scheme aynan been ka sheegaynin $20 ayaan faa'iido ayuu taagayaa daily profit kayga alxamdulillah laakiin waxaan aad dhalinyarada u soo bandhigaysaan maxaa ka xaqiiqa shabakada crypto somali tv oo aanu ognahay in ay dagaal la qabto dhinaca scammers-ka iyo fraud-ka ay dhalinyarada somaliyeed lagu geysto dhinaca internet-ka waxaan jecelnahay in qaybo kala duwan oo kalena aanu soo qaadano oo ay haysinadooda iminka ba sidaydun arki karaysaan bartooda iyo facebook-ga ay ku soo bandhigeen muqaalada qaar waa ay ka saareen waxaana ka mid ahay software-ka iminka ama hee scammer-ka bouncy scheme ka pyramid scheme ka iyo pyramid scheme hatta dhameystiran ma ahayn bounce wuxuu iska ahaa qura scammers cad oo dhameystay natiijadooda waxay dhameysanayaan waxa ay hadda qura inay lacagta Soomaaliyeed ay ku shubeen oo qura qolo sheegtay CJCJ oo aanu ognahay in ay laba baab kala tahay laakiin warbixinta CJCJ iyo xaalkiisa muqaal kale ayaa jecelahay in si gaar ah aan ugu falanqeynayo iyo doodii kaliftaba ay soo baxaan natiijooyinka dhabta ah ee qoladani ka shaqeysata pyramid scheme-ka ay hee ummadda Soomaaliyeed ku haligaan waxaan arki karaynaa muuqaal dhinaca bartooda Facebook iyo YouTube-ka ay soo dhigtay kambariga isla ayaga pyramid scheme-ka oo ay ku sharaxayaan sida hee uu u shaqeeyo IB Capital laakiin waxaan jeclahay bal IB Capital waxay shabakada crypto Soomaali TV ay ka soo aruurisay oo aanu ku kala bixi karaynaa si natiijada meeshani dhisidda haliyadaas ah garbahayga hee aan geeyo 43 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ama 4 maamo Soomaaliyeed ama 4 gabdhood oo Soomaaliyeed oo min 2003 ku shubta goobta aan ka to dooran aan ku bilaabo affiliate percentage wanaagsan la iga siiyo pyramid scheme kana kambaniga sahal uu ugu sarreeyo dhinaca bulshada Soomaalida inuu ugu sarreeyo kii ugu dambeeyay ee isaga naftigiisu CJCJ waxa soo baxaya dokumentiyo cadeynaya iyaguna qaarkood bartooda Facebook ay ku faaninayeen oo dhahayeen waxa hambali ay u soo hoyatay kambanigo waxaanu noqonay darajada ugu sarreysa in aanu galno aanu hoggaamino in arintaasi waana
arki doona bal sidee noqoto bi capital robot ka qaybtan ka haysin yaan uu soo noqdoona laakiin haday doon muqaalada qayb ka mid ah youtube ka ka saarteen scammer meel uu buula yahay ama dadka ka shaqeysta he affiliate link yadu inay uu noo xunka kala tagaane waxaad arki kareena shal hor dhartii ugu horeeyay bariga afrika ka soo baxa qofkii ugu horeeyay oo soomaali ah tani waa guul waa guul tani guul waa dhaaftay tani waa runo guul way dhaafto dhalinyaradii soomaaliyeed xoolahooda ayaa jeebka he ku shubateen idinkoo bouncy scheme keliya ka fiirsanaya in he affiliate linkigu barsantajidi ka soo gaaro laakiin halkan garabta soomaali tv waxay soo bandhigay oo qura natiijooyinka dadka luuqyada aad kaga haysaan qaybtaasoo aanu arki karayno boodadka iyo affiliate-ka iyo sidee u shaqeeyaan iyo kambanigan iminka ay kugu waalayaan oo taagan yihiin waxaa la yiraahdaa IB Capital oo aanu arki karayno laakiin IBC Capital kambanigani xaalkiisu siduu yahay Intelligence Prime Capital iyo Pyramid Scheme kiisa ayaan jeclahay iyo domainka iyo taariikhdiisa dib hee inaanu u milicsanay isla markaana idinku qaybta shaashadda aydun ka wada arki karaysaan waxa kiribta Somali TV ama kiribta Somali Media ba aydin soo bandhigayso haddaan ugu cusubtahay like subscribe share adiga berinka ma gadna wax badan ayeena ka tari karaysaa shabakadu digniinaha dhinaca iskaamariska ee Soomaalida iminka soo badanaya ee soo kordhay ay bixinayso dhalinyarada Soomaaliyeed jeebkooda ay u digayso fadlan haddii aad taqaanid muuqaalkani dad uu anfacayo ama uu percentage in ay su'aal isweydiiyaan gelinaya fadlan gaarsi xaggaaga oo qaybtaas ayaa duguna dadaalka ka leedahay sida anagu waqtiga aan ugu bixinay soo bandhigida natiijooyinka iyo xaqiiqda dhabta ah Intelligence Prime Capital waa domainka ama iprimecapital.com ayaa websiteka la yiraahdaa June 2028 ayaana he hawada la soo geliyay laakiin hawa soo gelisdiisa waanu u tagi doonaa iyo he percentage-ka ay qaadato laakiin waxaa jira hawa gelidiisii ka hor in nidaamyo kale oo uu soo maray oo ay ka mid tahay markay noqoto domainka iyo registration-kiisa waxaan arki karaynaa waxyaabaha ugu weyn ee taariikhda ama xuska madaxa bini aadamka gala waxaa ka mid ah Intelligence Prime Capital LTD magaalada Ontario oo waddanka Canada ah ayuu state-ka ama magaalada uu joogay tahay laakiin waddanku hee waa Malay Malay wiidi reer Malaysia Malaysia miyay qabtaa magaalada Ontario la yiraahdo idinka ayaan idinka sugaya isweydii su'aasha koowaad waddanku waa Antor waa Malaysia magaaladuna waa hee magaalada ku taalla Toronto Canada Ontario bal labada idinku qaado isugu kaysoo qabta qaybta qoraalka ama qaybta hoose ee muqaalkani uu idinka soo gaari doono waxaanu noqon doonaa jilayaasha kambanigu ay soo bandhigeen iyo sida hee ay isu mayan dhaafeen madaxa suuqgeynta ee Prime Capital waxaa loogu magacaabay ninkani muuqaalkiisu aanu arki karayno Dr. Val NGCH Val NG waa madaxa suuq ama suuqgeynta kambaniga sida ay YouTube-ka kambanigu soo dhigeen isagoo laga xiray in dadku ay bini aadamka ay wax ka bixiyaan waana iska caadiyo haddaad ogtahay inaad xun tahay albabada waa sii dhuujisanayho tayda maqal taada maya ayay natiijadu iskaamarisku u dhammaataye badabaal aji profaylkiisu waxba ka qaldan oo meelo kale ayuu sii galaa laakiin waxaan arki karaynaa inay kambanigu iyaga naftigoodu ninkani ay soo bandhigeen oo Intelligence Prime Capitalka dhinaca suuqgeyntii marketingka isaga naftigiisu kambaniga uu ku soo bandhigtay ninkan 25-ka sano sheeganaya ka shaqeynta arrimaha dhaqaalaha oo la yiraahdo Master Walter Steven Van NG miya madaxa marketingka ah mise Walter Steven scammer ama tuug meeluu la'yaho ilaahay isuguma aadiyo xarkaha uu xirxiro waana hee ayad quraan oo ahayd wamakaru wamakara allah wallahu khayru lmaakiriin dabinada aad dhigaysaan oo dhan ama iskaabriso isha oo si fiican loo furo ayaa xarkihiinnu aysan ku xarxaarmane bal dib aru fiirsano Walter Steve miyaa ah mise Van
أنجي إذن كأي أسوأ كلا صار دورة شان يلا بعد تصرع يو كشقيني عري معسي لكن مركا ورقضة أي صوبان ديجيين أي كشيغين إنو نكاري يهي عري معسي نكا وقابل سن أي بي سي كابيتال ماركتين كا هادان بالناك إي ستيف والتن واحد أركي كاريسين يهين جلايالو عبدالوكي تياترك قران كينا تيمادي سوغوا عفنا نيتو بلادة قران كوا وحاترا يجيلا يجا يا كل شيء جيّ. مركّة تياتر كلا جوجا. إذا مركّة بلد كعمها سوق الله ده مرايو. وحلك عليه هاي. وحلك اللي بتاعي. إنها حرف كلا جسوقاته. مركّة الحساب تمام. مرا لحانت والتر ستيفن إنه هاي قف هذا الكهر. أما مر أون أسوأ شيء. بنجي قد حامي ده وجا يروح لكن. أوت. أي حدود تحي لكن ولي وحان درامي كرينا. وجيجان. بنك قد حي ميدوغا يوروب وارمحان ان بولاسيغا يوحبا كالدون نكاني كاسو شاقين جري ستيفن والتر لكن كان اي صوبان ديجين وكاسي اوغاو تبها دادير لأي اوضاقا بذارتو حوغا كتكتو صالحا دير لأي راهدو وكاري يسو عادي حي اوضاقا كالي اديكا يا ايكا لساري دورا لكن وحبا هاكو دالين اسبريمنت سكيمكو دوكميتيادو دا ايابا ديب هاي مركات وفورتو فايلاشا او ديب لو اقري واحد اركي كاريسا software rada marka la isticmaalayo datooyinka dhinaca PDF ka haa akhrintiisa iyo goobta uu ka soo bilaawdo VisionU nila yiraahdo 2006 PDF kani ay presentation ka ku soo bandhigaybo isagoo window ah sameeye laakiin VisionU waxireera oo ilaayay mid ka cad oo la ogaan karayo ma jirto oo IBM sale intelligence prime capital la xariira mar hadda isas maqtay sheeka kala jirto iyaduna meel kala taala domainki madama aanu soo gaano taagna hayaan toriya yahay malaysia adiga isu geey waxaan kalaan ku sheegaya registration-ka MSB intelligence prime capital ay soo bandhigtay xarafkiisu u dambeeyo si saktiga ama security commission ka jajiga wada kamreekanka ama vinzempo ay iska meel geliso itiraado kambani waxaan runahay dhinaca technology-da ka shaqeeya intelligence prime capital ltd registration ka wax darki kareysa wax diwaan ah inuu san kulahayn diwaanka dhabta ah ee lahayo marka dib vinzena hantooda lo racho la yiraahdo maxaa xiriir ah oo ka dhaxeeya taasina waxay ku sheegay mowjad kale oo mala awalo vinzen ina isaga maal gelis ama aad isaga diwaan gelisaado maqaayad yar iska haysto xilliyada qaar waxa ma sheegtay laakiin private scheme ku mowjadihii sax ayaa muhiimaha waxay doonayaan oo qora waxa ay tahay capital prime ka ama kambarigu maadaama uu mid kale ee la yaab kale waxa ay tahay sal software e-learning waxaaba aanay soo bandhigaan oo dhan 199 iyo 999 waxa ay san lahayd ama 100% hal product oo qof bini aadan ahi u sidan u hayn karo malaha waxay leeyihiin laakiin inaad lagu jiraahdo lacagta inta soo dhig ee waxa keenta in adeerka walaalka eedada iyo hooyada abtiga iyo sidiga iyo sodogaan ha ka xishoone labada kun ka soo qaad 10% aan ka siinayna ama 30% inta kalane anaga hee hebaha dunida ku see la dhex marayna iyadoo hay'adaha sharciyaduba adiga uun ay ku yaqaaniin anagane aynan aqoon ma liibaane lagu liibaanay oo qola aan la garanayn in ku liibaatay aan noqonaysa arintan scammeriska ama bounty scheme ku sida ajeebka ee u dhisan hay isbadbot ayad gadanay IB capital product yada ugu waaweyn ee hadda ay haysiinayaan oo dhinaca Facebook goodaba ay saal noogu soo bandhigayaan oo taageeyeen kaalaya boodadka arkan oo hee natiijooyinka ayaad heli karaysaan ayaa muhiim ah waa kana bot oo wiigan account ku noo diray todoba dibe waxaan ugu soo daray 7.3% daawo laakiin hadafku daawo waa ka weyn yahay meeshani ay u kala ordaan oo qura waa hadafka ah marka koowaad inaad samaysato sign up ko affiliate linkigu uu yahay cadaabta ugu sarreysa joon 19kii ayayna soo bandhigeen iyagoo taagan referral linkigeena qaata kuna soo yaa idinkoo dagaala ma anagoo dagaal aya soo yacna mise idinkoo dagaal aan iska keen celinna ayay maraysa xaaladu mise vodka $19 $19 iyo $19 iyo 10%
ingiray karaysaa xagee ka imaane waa markaad dadku soo gurto percentage qofka laga siinayo brilliant board ayaad baxsan kartaa $39 iyo $90 30% ayaana bishii he qofkii aad keenta aad ka dhex leedahay genius board ayaad gadan karaysaa $99 ayaad bixine 40% ayaad ku xisaabtaa meeho had leedahay aniga meesha ugu sarreeya beeraha ayaad garacane laakiin waxaad garacano si oo qura waa he inaad dhisto silsiladahaasi ay ku xaran yihiin oo qura intolka aad cadaabta ku shubto adiguna lacagtii aad tolka ku cadaabtay nin iska qaato qayb yar dhankaasi uu ku yiraa xoolo yahow tolka intaasaan kaaga quura inaan kaaga soo celsho maadaama aad walaalka iyo hooyada ii soo dhacday salan easway line hooyooyinka dhicidda ka daayo kaga xishooda ilaah ummaddan islaamka ah ee fuqarada ah masaakiinta ah waxa aad ku dilaysaan ma aha wax cilmi ah oo aad u haysaan ummadde riveralka iyo bouncy iyo pyramid schemeka haydan maalin waliba baahinaysaan fadlan joojiya haddii kale waxay noqon doontaa in ummadda soomaaliyeed mid mid la idinkugu soo bandhigo idinka oo wejiyadiinnu iyo hee maldaha haydun ku jirtaan aanu sakan sakan u soo saari karayno haddaa idun isleedihiin waydun ka baxsanaysaan gacmaha dadka ka hortaga scamarisku hadda ayaa ku jirtaan borakis waa goob scama dadka hantidooda lagu dhaco hantidii soomaaliyeedna lagu dhacay idinkuna hadda waxaad hormuud u tihiin riveral affiliate bouncy schemes ummadda soomaaliyeed oo qura hantidooda lagu dhacayo marka aad i tiraahdo waxa aan helay profit profitkan 400 ee aad ii tilmaamaysay balansiga aad leedahay maanta maasha allah idhe adiguna hee faa'iidayso easy way line taabo waxa aad ii dirto oo qura genius board $99 inaad gato adigana hee percentageka affiliateka xilligaasi maxaa lagaa siinayaa ayay noqon karaysaa 45% 45% miya aniga faa'iide ii leedahay waxoolanimo xoolanimo dhaaftee fadlan naga dhaafa ama naga daaya in bouncy iyo pyramid scheme collapsigiisu ama isku dhexdumidiisu ay imaanayso oo qura marka ay noqoto in qof meesha uu imaan waayo inshaallah waan ku dadaali doonaa in bouncy scheme kaad baahisaan aysan qofina imaan qof dambo soomaaliyaan ah inta shabakada kribta soomaali media ay jarto aan lagu qaldin idinkuna haddaydun dokumentiyadaanu soo bandhignay wax ka soo horjeeda aydun haysaan goob waxbarasho tihiin oo idan ahayna goob bouncy scheme a pyramid scheme iyo reveral is only ka daba wareega fadlan caddeymihiina waxaad nagu soo gudbin karaysaan info@crypto.com ama muuqaalkan hoostiisa cripto waa hawd hawdkunama wanaagsano inta muuqaalkan mid la mid a aan ku kulmi doonno fadlan hawdka ayaa lagu fogaan scamridkana hala iska jiro ay soomaalidu maanta ugu horeyso in ay u dhisteen websaydiya iyo presentationa bouncy scheme-ka oo qura lagu baahiyo fadlan ka digtoonaw dhalinyaradaasi halista jeebka ummadda soomaaliyeed ku ah sidaasiyo nabadgelyo noori kura tariyo ee ammaan allah.